هايدا محلقة ايه اكرف او كاشانيسا هايدا دبليو هاتشات ايه حفيسك مدحوين كحيانكا قيبتا كروقاديد دا نافقادا قارنكا ايه كولان اقب تيسدح وساردود اوكلا وزارد دا وحبرشادا وزارد دا بيراها وزارد دا حنانا دا حولاها كولان كاسي او لغا ارسان ايه سامينتا قوشي هاوليد كنافقو ايه لان دونان سدح داسي وزاردود سيسي ودا چرا وحلوغا قبتو نافقاد دارادا كاچر تدالكا لونا در درقل يسيدي لو هيري لها بلشا عافماد قبتا وقورينا وحا مواسبات داسي كهال لي خالد عمر او كوهال لي افكا هايدا WHH وحا ويان WHH وحا يضو او كاشانا سا ماركي organization كا امبكان اما با امكا اكرف وحا ويان دونسا اني وحكا قبطو nutrition كا iyada oo focus kareynaysa ama ba maaragtay awooda saarasa meelo aan maaragtay ka duwan meelahi hore ee organizationadu ay badanka wax weeyaan focus kareen jireen oo ah qaybta treatmentka ama ba emergency-ga maaragtay in marka xaaladda taagan wax laga qabto program kan ama ba nutrition sensitive ku xigga duwan yahay in oo maaragtay isagu target gareynayo long term iyo maaragtay iyo maaragtay in xaaladda imika taagan labadaba marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu kaabo wax badan uu ku daro dadaaladii looga soo maaragtay loogu jiray in lagu ciribtiro laguna yareeyo nafaqada darada ee wadankeena isna waxa halkaas ka hadlay Dr. Sakariye oo ku hadlay afka xafiiska madaxweyne ku xigeenka qaybta kor u qaadida nafaqada qaranka de kale waxaan soo nimidnay ugu muhiimsan waa istaraatiijiyada khusaysa saddexda wasaaradood marka laga eego xagga nutritionka nutrition sensitive and nutrition specific actions plan si loogu heli lahaa intaan taa la gaarin barnaamijkan kale oo iyaguna xiriir la leh oo aan oran karno waa aabihii barnaamijka amba hooyadii oo scaling up nutrition marka la soo gaabiyana san loo yaqaano san movement waa maxayday movement amba xarakad caalamiya oo dhowr iyo 86 wadan oo wadamada soo korayo oo Asia Africa u badan ay xubin ka yihiin oo kala duwan Soomaalanna shantii sano u dambeysay xubin ka tahay marka barnaamijku wuxuu taaran yahay la dagaalanka qaabka kala duwan ee nafaqo darrada ugu dambeyna waxa halkaas ka hadlay oo soo gabagabeeyay munaasabadaasi khadar oo ku hadlay afka hay'adda maxalliga ah ee Karaf waxana kamid ah adaladiisi sababta loo soo qaatay saddexdan wasaaradood muhiimada ay u leeyihiin nutritionka waxaan ku arki doonaa presentationada soo socda laakiin waa saddexda key ministries marka laga hadlayo wax qabadka laga xiriira nutrition sensitive action plan and actions muhiimka dadaaladii hore ee socday waqtiyadii hore waxay ku koobnaayeen inta badan arrimo la xiriira daaweynta nafaqadarrada over that 20 years ki hore la soo dhaafay ama intii Soomaaliland ba jirtay xaaladda nafaqadarrada isbeddel muuqdo weyn kama soo bixin sababtaas ay keentay in la isweydiiyo maxaa sabab u ah nafaqadarrada soo noqonaysa waxa markaas soo baxday inay muhiim tahay in hay'ado kale oo muhiim ah oo qayb la xaalada kula sida wax looga qaban laa nafaqadarradu doorkooda maqay taas markaas siyaasada qaranka ee imika final stage ka taagan loo sameeyay ee aasaaska forum kan multisectoral ka loo abuuray arintan muhiimada ay leedahay loo hooskay xafiiska madaxweynaha ku xigeenka toban wasaaradood la isugu keenay wasaarad walba la rabay inay insha Allah doorkeeda ka qaadato